madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas'uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda qaxoontiga adduunka ee loo soo gaabiyey UNHCR oo hoggaamiyey ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan ambaasador Maxamed Cabdi Afi oo ay weelinayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wakiilka hay'adda u qaabilsan dalka aynu jaarkana hayay Soomaaliya. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo arrimo la xidhiidha qaxoontiga ku sugan Soomaaliland oo ay xukuumadda u caddaysay waftigii inay hayaan dad ku dhow 14,000 oo qaxooti ah kana yimid dalalka gobolka iyo dalalka ka baxsan madaqada geeska. Qodobada kulanka lagu lafoogurayna waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxoontiga ku sugan gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland, sidii loo meelayn lahaa, saamaynta xeryo qaxoonti oo lagu haya dadka ay Soomaaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxoonti, sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay doorka ay hay'adda UNHCR ka qaadan karto yegleelidda xeryaha qaxoontiga iyo saamaynta ay yeelan karaan xeryaha qaxoontigu marka loo eego mustaqbalka fog iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxoontiga iyadoo lagu dabaqayo aqoon iyo waayo aragnimo. Ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in arrintan loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac oo soo gorfaya hannaanka ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo qaxoontiga. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Ciise Kayd Maxamuud, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Xiniif, iyo ergeyga gaarka u qaabilsan Soomaaliland qaramada midoobay Dr Maxamed Warsame Ducaali. Maxamed Cali, aadan telefishanka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.